ورك يقدم <applause> بيا يان كلو وداجيا يهود أيا تري وحنا سو جار قصار حنون بدن رئيس الوزراء هيا أتى عسية يا أسكار تي لجو حسو قيمرين كقصة أسكار بدن أيا مرقرة وح أي ساقلن مال هو لهمينوين أي كحريهين كد من الرمود كأيا لا تعطي وزير كدفاع أدل كاسي أيا سيدوكلا شجعي إن درباح حوجن أي ساقرتي عيد ماذا يهودا maalintii <mall> lix iy labaatanaad dagaalka ka, ka socda marinka kasa ciidamada gumaysiga israa'iil waxay khirteen sagaal askari oo kale inay ku dileen dagaalada ay, da ay kula jiraan iska caabinta falistiiniinta inteewo... ee waqooyiga marinka kasa saacado ka horna waxay khirteen in laba askari looga dilay iska hor imaadkaasi oo ay ku tilmaameen kuwa aad u kulul ra-yisal wasaaraha dalkaasi yahuudda ayaa khiray in ciidamadooda ay khasaare xanuun badan ka soo gaareen khasa wasiirka gaashaandhigga galanti ayaa ay khirtay isna ان ارباح حقا كسوجارتي مرين كقسى ساعده وجودن بيي جيستك على كالقصم ayaa maanta weeraro hor leh ku qaaday ciidamada duulaanka ku jooga dalkaasi kadib markii ay shalay xaqiijiyeen in ay la wareegeen gacan kuhaynta dhulkaasi ay gaarsiiyeen khasaare naf iyo maalba leh halka weriyaha aljazeera uu soo sheegayo in dagaallo qaraar ay ka socdaan koonfurta magaalada kasa dhinaca kale marka la eego go'aanka cusub ee isgaarsiinta iyo internetka ayaa maanta waxaa sii socdo duqaymaha xiriirka ah ee israa'iil ay ka geysanayso deegaano dhawr ahay oo ku yaalla marinka qasa iyadoo ay ku dhinteen dad aad u fara badan ay kadib xasuuqii bahalnimada ahaa ee ka dhacay magaalada jabbeliya kaas <laughs> oo ay ku dhinteen ama ku shahiideen afar boqol oo dad rayid ah kuna dhaawacmeen dad badan tirada guud ee shuhadada waxay gaartay siddeed kun shan boqol labaatan iyo shan oo ay ku jiraan saddex kun shan boqol afartan iyo laba carruur ah iyo laba kun boqol siddeetan iyo todoba haween ah iyadoo ay u dheer tahay laba iyo labaatan kun oo dhaawacahi daanta galbeed ayaa ciidamada yuhuudda weerar dheeraad ahay ka fuliyeen saakay gaar ahaan jiniin iyo xeradii ay ku sugnaayeen halkaas oo iska hor imaadyo hubaysan ay ka dhaceen saddex falastiiniin ah ayaa ku shahiiday duqaynta diyaarada ee lala beegsaday xeradaasi siyaasad ahaan iyadoo maraykanka iyo dalalka kale ee reer galbeedka ay diideen xabad joojinta iyagoo ku marmarsionaya inay u adeegayso xabad joojinta danaha dhaqdhaqaaqa xamaas boliviya waxay go'aansatay inay jarto xiriirka ay la leedahay israa'il halka colombiya iyo jili ay ugu yeeheen safiiradooda dalkaasi iyagoo ka cabanaya xasuuqa loo geysanaya iyo gumaysiga lagu hayo dadka rayidka ah ee reer kasa laatiin amerikaankii oo gaalo ah ayaa xihiirka u jaraya yahuudda halka carabtii ay weli aamusan yihiin isla markaasina aysan ku dhici karin inay yidhaahdaan xasuuqa ay yahuudda marinka qase ka wadaan looma adkaysan karo dalal badan ayaa ka aamusay afkii ayaa juuqda gebay ayagoo muslimiin ah isla markaasina keliya inay lacag fangareeyaan doonayaan halka bolifiya jili iyo colombiya oo gaalo u badan ay leeyihiin xihiirka ayaan u jarnay يهودا ما دام عرور أي حسوقيان ورباهنت يهودا وزيرك عدالة دوحة صو وجهي نيجب جب إياد نمر مسكحيت أيا لغويري واركا صوب بحي ورباهنت يهودا ورباهنت يهودا أيا ولي سيوضا دلعين رئيس الوزارها iyo dowladiisa iyadoo falankeeyo siyaasadeed uu sheegay in wasiirka cadaalada lefin uu la ildaran yahay niyad jab iyo burbur maskaxeed oo uu dareemayo mas-uuliyadiisa halka falankeeyo kale uu ku jeesjeesay aragtida netanyahu dagaalka madax banaanida isagoo raaciyay inuusan ahayn bengurion janaalka labai toban ee yahuudda ayaa ka soo xigtay falanqeeyo siyaasadeed master ben in wasiirka cadaalada lefin uu la ildaran yahay nooc niyad jab ah oo burbur maskaxeed ah iyadoo falakeeyaha siyaasadda rafin uu waraysigiisa janaal saddex io toban ku tilmaamay khilaafka joogtada ah ee u dhexeeya raisul wasaaraha iyo ammaankiisa ama ninka hogaaminayo militariga amniga oo uu ku jiro madaxa shaqaalaha hersin oo tix raacaya wadahadal dhexmara isaga iyo afhayeenka ra-yisal wasaaraha si kastaba ha ahaatee khilaafka ayaa kusii fidaya gudaha yahuudda netanyahu ayaa lagu qasbayaa inuu raaligelin ka bixiyo qoraalladiisa twitterka islamarkaasina xasuuqa ciidamada uu ka daayo halkaasina loo baahan yahay inuu xilka iska casilo ra-isal wasaaraha iyo xubnihiisa ayaa siyaasadda gudaha ee yahuudda aad ay u kacsan tahay mucaarad xooggan iyo shacabka ayaa aad u khilaafsan fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa kooxda xuutiyiinta oo dagaalka mar kale ku soo biirtay isla markaasina saddex kantaal oo balastig ah kusoo rida yuhuudda calaacal xooggan ayaa ka soo yeeraya yuhuudda weeraradii ugu dambeeyey ee marinka kasa khasaare xooggan ayaa la gaarsiiyey ciidamo ayaa nolosha lagu qabtay sida warbixinadii ugu dambeeyey ay sheegayaan saddex iyo labaatan taangi ayaa laga gubay ururka xamaas ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii afar iy labaatankii saaca maxalay ka socday gudaha marinka kasa ciidamada yuhuudda jab xooggan iyo dharbaaxo ayaa gaartay

ee yeman ayaa ku dhawaaqay inay duqaymo badan oo gantaalada balaastika ah iyo kuwa baalasha leh iyo tiro badan oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn kuwaasoo la beegsanaya bartilmaameedyo kala duwan oo ku taalla gudaha yahuudda iyadoo ciidamada xoogga dalka ay ku dhawaaqeen inay howlgaleen row hets nidaamka difaaca muddo markii ugu horraysay si ay u celiyaan waxa kaga imaanaya yahuudda يحيى السراء أو أه أفاين كرسمي أه إذا مدى يمن إدا بعسان يحوتي أنت أيا ورسحا فديد أو صوصا كويري هول قال كاني واكي سدحات إلو تاجيري ولا لحين الدولمان إيرير فلسطين وحو عرب كوكو أتيي إن أي سي ودي دونان إن أي قادان ويرطا يلا أو أي قادان جنتا لدى إي الديار لها أن دوليها لحين إلا أو كجوكسدو جرد هذا يهود أي كو هايسو مرينك afhayeen yaxye waxa uu tilmaamay in mawqifka ay dalkeena yeman ka taagan yihiin qadiyadda falastiin waa mid adag oo mabda' leh dadka reer falastiin waxay xaq buuxo u leeyihiin inay isdifaacaan oo ay helaan xuquuqdooda oo buuxdo isagoo uo xusay waxa qalqal gelinaya gobolka oo ballaarinaya dagaalka colaadu waa ka go'naanta joogtada ah ee cadowga ee dembiyada iyo xasuuqa ka geysanaya marinka khaza horaantii maanta ciidamada yahuudda ee gumaysiga ah ayaa ku dhawaaqay adeegsiga habka gantaallada ee aarow ee ka hortaga gantaalada balaastiga ah si ay uga hortagaan gantaalada oogada iyo dhulka laga soo tuuraya ee badda cas ka imaanaya ciidanka ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in nidaamka dabagalka ee ciidanka cirka ay raaceen markii gantaalka ay, ay arkeen waxaana lagu guulaystay in la qabto waa gantaalada qaarkood ee ka imaanaya xutiyinta ciidanka yuhuudda ayaa sidoo kale tilmaamay in ay diyaaradahooda ay heegan ku jiraan saakay kadib markii ay ogaadeen khatar dhinaca hawada ah oo ka jirta gobolka baddacas halkaas oo ay ku qabteen bartilmaameedyo caduwtinimo ah oo ku duulaya gobolka waxay carabka ku adkeeyeen in dhammaan hanjabaadyada hawada ee ka baxsan dhulka israa'iil waa la xakameeyey lamana ogaan waxa soo gala oo ah gudaha yuhuudda raadiyaha ciidamada yahuudda ayaa horay u sheegay in halka laga soo riday gantaallada ay u badan tahay kooxda xuutiyiinta yeman warbaahinta yahuudda ayaa sheegtay in israa'iil ay ka fikirayso sidii ay ugu jawaabi lahayd xuutiyiinta kadib markii ay gantaallo ku garaaceen dhanka magaalada xeebeedka ee loo dalxiis tago dhinaca kale tehraan iyadoo duulaanka gardarada ah ee ay israa'iil ku hayso marinka qasa uu galay toddobaadkiisii afaraad dood ayaa ku sii kululaatay iiraan oo ku saabsan sida ay lagama maarmaan u tahay faragelin toos ahi oo lagu taageerayo iska caabinta falastiiniinta iyo khatarta go'aanka ku wajahan amniga qaranka ee tehraan jimcihii lasoo dhaafay ciidamada iiraan ayaa bilaabay dhoolatus ballaaran oo socday muddo laba maalmood ah oo ay ku qaadanayeen tababar iyo filasho khataraha imaan kara iyaga oo carabka ku adkeeyey in ay si buuxda ugu diyaar garoobeen ka hortagga khataraha dhanka kale madaxweynaha iiraan ibraahim ra'iisi ayaa ka digey in dembiyada maamulka sahyuuniyadda ay ka gudbeen khadkacas taas oo laga yaabo inay qof walba ku riixdo inuu tallaabo qaado isagoo raaciyey bartiisa twitterka ee masraxa ex in maraykanka uu fariimo u diray dhidibka iska caabinta laakiin waxa ay la kulantay jawaab wax ku ool ah iyo mid guud oo dhulka ahi tani waa tii kukuloftay weriyaha caanka ah ee telefishinka iiraan amno in ay barteeda tuwitirka ka soo dhigtay banaanbaxayaasha caraysan ee reer iraan waxay sheegayaan in gantaalka aan maanta la ridin uusan ahayn xabad bir ah oo ku hartay baqaarada sida tuwittirka lagu daawacay shacabka reer iraan ayaa aad u caraysan isla markaasina waxa ay doonayaan tehraan inay dagaalka ku biirto isla markaasina gantaallada baqaarada ugu xahaysan ay ku garaacdo dalkaasi yuhuudda dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka